xubnihii guddiga xalinta dhibaatada suuqa sarifka lacagaha ee qaybtii hadarka ka sugnayd caasimadda, weliba xubnihii qaybta dowladda ku matalayay, waxaan rabnaa saaka inaan halkan warbixin yaroo kooban iyo go'aamo uga jeedinno bulshada reer Puntland kaasoo ku saabsan nidaamkii lacagaha iyo habka ay u shaqaynayaan. Sidaa la socotaan, guddigan markii la qabtay waatu go'aamo soo saaray. Go'aamadaas way dhaqan galeen 80% iyo ka badan. Waxaa nasiib wanaaga oo Ilaahay mahadiisa maanta in si nidaamkeeni lacagaha ama Soomaali ha noqoto ama ha noqoto lacagaha kale adag ee waddanka lagu isticmaalo inay si degan ay u hawlgaleen u shaqaynayaan, isla markaana dowladdu ay lacagihii saaidka ku ahaa suuqyada oo dhan ee shilin Soomaaliga 70% iyo ka badan inay gacanta iyadu ku hayso. Mar haddii yoolashaa la gaaray, guddigu go'aamada uu soo saaro waxa uu qorshahoodu ahaa uu yahay mar walba ka xalilma iyo sida u xalilmo in sidiisa loo saxo. Wixii markaa caqabada kasii jiraan caqabadahooda lagu baadi doono. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maantay tus wax walba waxay noogu shaqaynayaan si fiican. Waxaa jirtay marka inaan 1-dii bisha 4-aad soo saaray go'aan kaasoo dhigayay in lacagaha jajabka ee ka yar $1 la hakiyay muddo xadidan, isla markaana ciddii rabta loogu bedelay in u dhiganta oo nidaamkii elektroniga iyo dollarka ah in lagu isticmaali karo shilinka in lagu isticmaali karo oo shirkadaha looga amray. Nidaamkaas si fiican buu shaqeeyey. Ujeedkan waqtiga kale ahayn waxay ahayd in lacaguhiisa soo gaadhaan, isla markaana suuqyada qaarkood aan ka dareenay in nidaamka fractionka dadka isticmaalaya ay xoogaa maceeshada yaro buunbuuniyeen inaan taa ku bedelo in shilin Soomaaliga oo elektroniga loo isticmaalo ama isagoo caadi ah. Muddaan hadda arrintaas soo wadnay, ku soo tijaabinay, alxamdulillah waxa weeyaan intaan ka rabnay waa ka gaadhnay. Awalla waxa ahayd waqti xadidan, marka ugu horreysa waxaan rabnaa inaan maanta bulshada reer Puntland aan u sheegno inaan u fasaxnay nidaamkii aan awal hakinay oo $1 iyo wixii ka yaraa inaan dib u fasaxnay, oo ay isla shaqaynayaan laga bilaabo maanta, oo ay isla shaqaynayaan lacagtii jajabka ahayd ee $1 ka yarayd, lacagtii elektroniga ahayd ee shilinka ahayd ciddii rabta, iyo lacagtii noodka ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd, intiiba inay isla shaqaynayaan. Sidaa waxaan u sameynay inaan cid walba meeshii joogto ugu fududeyno. Mar haddaan ujeedka aan kalahaa laga gaadhay, aan kalahayn laga gaadhay inaan cid walba ugu fududeyno meesha ay haysato, meesha ay joogto, in iibku uu ugu fududaado. Taas horta waxaan rabnaa inaan sidaa dadka ugu sheegno laga bilaabo maanta inaan saa ugu fasaxnay. Mar labaadka waxaan rabnaa dadka reer Puntland oo aan guddiga iyo guud ahaan dowladda Puntland ba ay danahooda ku mashquulsan tahay inaan ugu baaqno in si wada jiro looga wada shaqeeyo
دنا سيبا أرما حق العقد خصوصاً العقد هبك أوش قيسو وكد وين يهي حبابك كلا للسياسة ذينكروا العقد هو حسامين كويا شو وحير وحتى نجم نتقدم نكد عنا ميرك على كد عيا يا سامين كويا لانكرا هو حكبت بدلي كرا مركا ضد بدن أي أي مركا قاركود كم وقتا سياسته إنه أهمهن إسكود العجها إسكود يعني لح جليا. دتك واحد رمنا إنه يوجدان واحد كعياريان إنه يتهي نلاش أبهود يهود يلمهود. سرط أهمها العجتة يدقالها يم أشد وسنسيتيف. بركت دتك إلا سهلان تهي وسيد سهلان هذا لا يستجيب إلى هذا وسيد سهلان وعسق قرة ووجد جينا. أرمها ووجدينا إن أنا يعني كو خالد من ماشي كلا اللوق سياسة كذا يعني أنا هكذا إذا ولكن ما له يضل عق برهور بعضي أو حل جي دولدي هي إن هراء صوب بعضي أو قضاي أنت مليان كم إذا فرفران أو ودك دادي يعني اللي العقد على قادم وعي ما قرنا يعني إنه رش دتك هذا عدم كويه تتكاس marka waxaan leenahay arintaas in la waa in laga waantooma waxaan ka rabaa inaan dadka u jeediyo halka uga jeediyo in qiimaha macaashada waxa u baahan yahay in dadka loo ilaaliyo oo lagu ixtiraamo oo lagu dadka noloshooda laga fikiro hadii qof uu leeyahay meeshu soo gaaro wax kaga yibiyo waxay saameynaysaa nolosheena guud ahaan iyo gaar ahaan cid walba ee naftiisa ayay saameynaysaa marka dowladaha hoose iyo gobolada iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay arrimaha la socdaan daba galaan ee macaashada iyo suuqyada sida ay loogu dhaqmayo inay xogogaal dhab ah u noqdaan ee xubnaha gudiga oo halkan ka maqan inta badan waxay ku kala maqan yihiin fasaxyo iyo safarada dibadda gudoomiyaha gudiga ayaa isagana safar uu la soo beegtoomay dalka dibadiisa marka gudigu mar walba waxay u taagnaan doonaan oo ku hawlanaan doonaan inay si dhow ula socdaan arrimaha bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رنتي انتان ديه لها وحي الوزيرك وزيكوينك مالية صاحبك عبد غوردن آذي آدبان أوم هذا علينيا انت اويري يقو آمدي قديقة كسوة بحيبان لقوا وحوا مربو inaan ku daro intuu yiri hal qodob baan waxaan rabaa inaan ka hadlo kaliya qodobkaas wuxuu yahay dhaqaalaha Puntland in lagu ciyaaro cidna laga yeeli maayo ama lacag ha noqdo ama ha noqdo dhaqaalaha kale dhaqaaluhu waa laf dhabarka nolosha waa laf dhabarka amniga dawladda iyo gudigaana waxay aad iyo aad u shaqeeyeen sidii loo heli lahaa xasilooni dhaqaale oo lacageed maalin dhowey dad baa lacag horo dhacdo shil Soomaaliya iyagoo propaganda u jeeda bay dariiqyada ku soo qubeen waa dambi waa arrintaas lacag laguma ciyaari karo dariiqyada laguma daadin karo iyada ujeedo kale laga leeyahay ama la rabo sumcadda Puntland in la xumeeyo ama mucaaradnimo raqiis ah in la sameeyo arrinta cidna laga yeeli maayo waana arrin fool xun qolyaha miidiyaha oo hadda intiina nala jooga ka mid tihiin waxaa idinka codsanaynaa inaad noqotaan wadaniyiin aad u naxdaan wadankiina oo wadankiina waxaa ka qoraysaan inay noqdaan wax positive ah laakiin nin midduwata hadduu yiraahdo aabbaha baan dilayaa inaad duubtid ma
ama dhaqaalaha wadankiina ku ciyaarina waa duube waa duubina oo gudbi ujeed wax ka faa'iideysana garan mayno run ahaantii qoryaha miidiyo waxaa la rabaa inay noqdaan dad aqoon leh dad wadaniyiina anigu wariye kastoo aanay waddan kale intaan tago waxaan rabaa ma duubi karo waa la xiriya automatically right away laygama yeelayo sababta wax guud oo la wada ilaashanaya jira moogta anigu runtii miidiyaha waxaan aaminsanaa inay too liberal yihiin aad bay liberal u yihiin waxay rabaan bay qorayaan waxay rabaan bay ku fakarayaan waxay rabaan bay yeelayaan marka waan jeclaan lahaa arrintaas miidiyaha aan u gudbinayno inayna jarjarin pliis hal dhegayso dadkan sidooda ugu gudbiya miidiyuhu dadka ka shaqeeya waa dad reer puntland soo ma soo danta guud inaan wada ilaashanno ma yaa maxaa inta xun ugu ordaysaan adinku waa la yaaba moogta anugu waxaa ka faa'iideysaan maxay tahay dhan walba markii loo fiirsho ma aha laakiin wax kastaan qoraya wariyaana waxaa la isticmaalaa kaar la yidhaahdo xoriyatulqowl xoriyatulqowl waa markaad ku xadgudbayn qof kale xoriyaddiisa markaasaad xor tahay moogta laakiin waxaan rabaan samaynaya macquul maaha alxamdu lilahi rabbil caalamiin wax walba waa noo fiican yihiin dadka waxaa lagu soo ceshay xoriyadoodii ahayd free market inay dollar hadday rabaan sidooda u isticmaalaan without restriction soomaaligooda isticmaalaan lacagtii electroniga ahaydna oo mobile moneyga ahaydna sunuuddii la dirsan jiray in sidoodii loo isticmaalo dad badan baa jeclaystay annagu aaga waxaan ugu danayn inay dadka danyarta oo dhahaya shilin soomaali baan haysanaa waxaan ku gadanaan weyn laakiin hadda dadkii danyarta ahaaba waxay fahmeen inay ugu badinayso dhankaas marka dantii laga lahaana waa laga gaaray sida wasiirku yidhi haddana waxaa loo fasaxay lacagtoodii inay siday rabaan u isticmaalaan shilin soomaali ninkii rabaa wax ku gato dollar ninkii rabaa wax ku gato mobile money ninkii hal senti ka dirahaya iyo ninkii boqol dollar ka dirahaya ayadana sideediiba loogu soo ceshay horey u ahaan jirtay mar labaad baan runtii wasiirkayga saaxiibkii u mahad celinayaa iyo guddigii kaloo aan kala maqannahay intaana halkaan nimid shir baanu qaadanay guddoomiyuhu ka mid ahaa madaxweynihii hore doctor cabdiraxmaan waa isla qaadanay in lacagtaas sideedii hore ee ahaan jidhay lagu soo cesho adinkana runtii daljir iyo miidiyaha kaloo nala jooga aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa shaqo muhiima baad u haysaan miidiyuhu waddanka laakiin waa isisaxaynay intaas baan kusoo gabagabaynayaa.